alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore madaxweyne iyo waftigaa kusoo dhawaada madaxtooyada cusbeed oo laascaanood, waxaanu ka cudur daaranaynaa, waanu raagnay. Reer baa waxaa la yidhi niman u soo hoydeen, raggii ka maqan yahay, jiilaha la jooga, idana aan haysan, biyana haysan. Dumar baa looga yimi, waxay u qaleen ri, way u soleen. Gabadh baa tidhi anaa u geynayo, hadal ku deeqsiinaya. Waxay tidhi waa raagnay oo rag la'aan baa leh, waa soloo biyola'aan baa leh, waa riyo oo idala'aan baa leh. Dhismuhu wuu naga raagay. Waxaan raajiyey wacdiga uu la soo kulmay, oo sida aynu ognahay abaar iyo sixir barar iyo wuxuu dibadda ka imaanayay oo naga xirmay. Halkan markaanu bilaabaynay wuxuu joogay kiishka sawirka ahay $7, maantana $9 iyo barh baana laga siiyaa. Wax kasta ilaa musbaarkuna waa sidaa. Xataa cimilada waxaa roob la'aantu waxay keentay in niistii iyo naga go'aan biyihii labaduba, oo roobku wax walba isagaa ke, xataa dhagaxa lama jabin karo, haddaan rays iyo wax lagu jabin waa adag yahay. Waxaana raajiyey waa waxaa meesha warbixinteedu waa inta agaasimuhu sheegay. Cagaf baa marsan 2 kilomitir oo isku wareega inaan loo soo dhaafi karin, maaga waad arki doontaan. Halkanina waa intaa uu sheegay iyo guryuhu sidaa uu sheegay. Waxaanu la raagnayna waa waxaa, haddana waa wadnaa, hadda waa kan waxaanu jeexnay gurigii muxuu ahaayey ciidamada. Hoolkana halkaasaanu maanta ka sarcaynaa, waa dadaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inayan intii hore in laag nagu qaadan iyo inuu dhowtoona, haddii wax waliba inoo soo yar hagaagaan, 3 bilood ugu badnaan waa ku dhammaystirinaa, haddaan wax walba saan u jecelahay u helo. Marka annana waa dadaalaynaa, madaxweyne idinna noo soo dadaala. Waxaa kale oo sidii agaasimuhu sheegayey aada wax noo yeelay. Meeshan dee ninkii arkay markii hore baa arkay, waxaa arkay guddoomiyaha intaan garanayo Cali Barre ma joogaa, dad muxuu ahaayey maayarka cidina isma lahayn halkani, sidanay noqonaysaa meeshani. Meeshani buur dhekadeeda yahay, dhir baa ku taallay oo ka buuxday, iyo dhagax iyo boholo iyo sidaa iyo hadda gurigan waxaanu kicinay ilaa 1.5 meter baanu kor u kicinay oo hoos oo aasno ahayd meel godah oo dhagax la ka jabsaday oo la qoday excavation lagu sameeyey. Marka ninkii arkay markii hore meeshan inay sida noqonayso cidna uma malaynayn. Waxaa cagaf iyo waxaanu ku iyo maan baawar baanu ku sinoo sidaa kaga dhignay. Haddana weli waa dhiman tahay oo dhulkaas oo dhimi waa yar godan yihiin dhulkii baarkinada iyo laga dhisi lahaa masaajidka ee loogu talagalay. Weli waxay rabaan in la soo bixiyo dhulkan oo kale lala soo simo. Dhulku waxaa dhul dhagax laga qoto, meelina aada u godan tahay, meelina yaro sarreyso, oo sida laysugu keena ay adag tahay iyo buuxinteedu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa. Waa dadaalaynaa.